kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan aan xogaa dowladda oo ka soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dayl kasta. Kuwani waa qaar ka mid ah xogaa dowladda iyo diblomaasiyadda oo aan idiin soo gudbi doono. Kadib waraysigii Fahd Yaasiin uu bixiyey ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Roble, dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare Roble oo lagu soo oogay kiisaska ee loo haysto Kenya oo qaaday tallaabo cusub oo kaga xanaajisay dowladda Soomaaliya ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay arkay wada hadalladooda ee lagu xalinayay khilaafka, taas oo ka tarjumaysa in Kenya ay mas'uul ka tahay dhibaatada khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda dagaal ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Iran oo sii kululaanaysa, iyo Israa'iil oo dishay laba sarkaal oo kale oo ka tirsan saynis yahanada ee dalka Iran, iyo Israa'iil oo uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Turkiga kadib cabsida sii kordhaysa Israa'iil ee ka qabto in Iran ay disho saraakiisha sare ee Israa'iil ee ku sugan dalka Turkiga, ra-iisul wasaare Itoobiya oo qaaday tallaabadii ugu weyneyd oo doonayo in lagu xaliyo xiisadda dagaal ee soo jidantay ee ka dhexaysa dowladda Itoobiya iyo TPLF, iyo xogo kale iyo dhegaysan doontaan. Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad oo ah agaasimaha fulinta ee maxadka daraasaadka istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo baaritaan ku saabsan afduubkiisii sanadkii hore loo geystay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad ayaa sheegay in walaac uu ku abuuray waraysiga uu Fahd Yaasiin kaga hadlay afduubkiisii. Waraysigaasi oo Fahd Yaasiin uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka dambeeyey afduubkiisii, siduu sheegay Fahd Yaasiin ayaa sheegay inuu hayo macluumaad badan oo ku saabsan afduubkaasi, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in dhibanaha uu la wadaago afduubkiisa iyo qorshaha laga lahaa in lagu dilo. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad wuxuu sheegay inuu ka walwalsan yahay inuusan weli garanayn in naftiisa ay khatar ku jirto, iyo in kale wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu kula xisaabtamayo afduubka loo geystay. Aqoonyahankani oo fadhigiisu yahay Kenya wuxuu sheegay, waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden in qayb ay ka qaadato raadinta cadaaladda, iyadoo la tixgelinayo in kiiskan uu quseeyo mid ka mid a muwaadiniinteeda. Wuxuu Kenya ugu baaqay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad inay sugto amnigiisa isaga iyo qoyskiisa. Aqoonyahankani ayaa lagu afduubay dalka Kenya iyadoo muddo la waayey kadib markii qoraallo badani oo ku taageerayay dowladda uu hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo uu ku qoray bogiisa Twitterka. Waxaana sidoo kale xilligaas ay sheegeen ehelkiisa inay ku eedeynayaan ra-iisul wasaare Roble in door uu ku lahaa afduubka Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad. Waxaana arrinta ay ku soo beegmisaa iyadoo waraysigii Fahd Yaasiin ee dhowaan uu eedeyn gaara ugu jeediyey ra-iisul wasaare Roble oo ay ka mid yihiin in door uu ku lahaa dilkii Ikraan Taliil Farax. Dhanka kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambassador Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu isaga baxay shir uu isugu yeedhay diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida laga soo xigtay ilo waraadiya ku sugan Nairobi, ilaah ayaa xaqiijiyey in shirkaasi uu khudbad ka jeedin lahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ahayd khudbaddiisii ugu dambeysay doorashada ka hor danjiraha Soomaali ee dalka Kenya. Tarsan ayaa markii shirkaasi uu tegay wuxuu arkay calanka Somaliland iyo qofku matalaya oo fadhiya, taas oo si weyn uga cadhooday sida laga soo xigtay ila waradyada lagu kalsoonaan karo. Waxaana danjiraha Soomaaliya ee Kenya Ambassador Tarsan uu diiday in shirkani laga qaybgeliyo wakiil matalaya Somaliland oo dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsanayn dal madax bannaan, taas oo keentay in safiirku shirkaasi uu ka cadhoodo oo ka baxo Kenya. Iyo saliidda ugu dambeeyay waxay kor u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya ee hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa siyaasad ahaan isku khilaafay dhowr kiis oo ay ka mid tahay arrinta muranka ee badda, iyo sidoo kale eedeyn loo jeediyay Kenya faragelinta ay ku hayso Jubbaland, iyadoo xitaa labada dal ay danjiraashooda kala qaateen dhowr jeer. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada cusub ee Kenya ay qaaday ayaa ku soo beegmisa iyadoo dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la bilowday dalka Kenya wadahadallo diblomaasiyadeed oo dib loogu soo celinayo diblomaasiyadda labada dal.
dhinaca kale warbixinada kale ee dunidana Iran ayaa sheegtay inay toonsan tahay in Israa'il ay dishay laba saynisyahan oo ku sunubay cunooyin sida laga soo xigtay jarida New York Times ee fadhigeedu yahay Mareykanka oo soo xigtay saraakiil Iran ah waxay sheegtay in Iran ay toonsan tahay in Israa'il ay bartilmaameedsatay injineerintani dhowr toddobaad ka hor kadib markii ay ku sunubeen cunto la siiyey sida lagu sheegay warbixin Isniintii iyadoo xiisadda ka dhaxalaysan Tehran iyo Tel Aviv ay gaadhay meel sare xilli Iran ee horumarka samaysay barnaamijkeeda nukliyaarka saynisyahanadani ayaa dhintay iyadoo ay jireen xaalado mugdi ah oo Iran ay uga shakisan tahay dilal qorshaysan ma cadda faahfaahinta ee shaqada ee saynisyahanadani laakiin dhimashada ayaa lala xidhiidhiyey inay ka dambeysay Israa'il waxaa xusid mudan in la sheegay in loo ballamiyey xaflado oo ay ka qayb galeen saraakiisha saynisyahanada ah ee Iran mid ka mid a saynisyahanadani oo lagu magacaabo Intisaari oo 35 sano jira ayaa xanuunsaday kadib markii uu ka qayb galay xaflad casha ah oo ka dhacday magaalada Yisaayid waxaana uu dhintay 31 bishii May maamulka ayaa baadi goobay bartakeliyaha xafladdani kaas oo la waayey ururka Iran International oo mucaarada oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay inay garanayaan cidda sumaysay sarkaalkani waxaana ninkani casho sharafta soo qabanqaabiyey ee lagu sumeeyey saraakiishan Iran lagu waramay in Iran uu ka baxsaday Intisaari ayaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray xarun cilmi baaris iyo horumarinta oo ku taala Yasid halka oo la sheegay inuu ka shaqayn jiray horumarinta gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn bara saabka ee gobolka ayuu qoyskiisa u diray warqad uu ugu yeedhay shahiid taa oo muujinaysa in cadow uu dilay dhacdadani iyo kor u sii qaaday xiisadda ka dhexaloosan Israa'il iyo Iran iyadoo Israa'il ay ku baaqday muwaadiniinteeda inaysan u safran dalka Turkiga kanaalka Alwalaa ee fadhigiisu yahay Israa'il ayaa faafiyey wargelinta saraakiisha ammaanka Israa'il oo si degdeg ah looga codsanayo Israa'iiliinta inaysan aadin Turkiga iyagoo sheegay inuu jiro khatar soo food saartay oo ka imanaysa Iran kadib markii Tel Aviv ay sare u qaaday digniinta socdaalka ma cadda sababta Israa'il ay u daliishatay amniga ee halista ah ee ka jirta Turkiga iyadoo Israa'il ay sheegtay in heerka digniintan uu yahay digniinta heerka saddexaad mana cadda tirada Israa'iiliinta ah ee la xidhiidheen saraakiisha amniga si ay ugu amraan si degdeg ay uga baxaan Turkiga Israa'il ayaa sidoo kale ka hor istaagtay ugu yaraantii 5 ciyaartoy oo u dhashay Yuhuuda inay u safraan Turkiga si ay uga qayb galaan tartanka seefaha ee Yurub dhinaca kale wargeyska fadhigiisu yahay Israa'il iyo dood Arnoth ayaa sheegay in sardoonka Turkiga ay dhawaan qabteen koox Iraniina oo qorsheynaya inay beegsadaan dalxiisayaasha Israa'il ee ku sugan gudaha dalka Turkiga oo ay u afduubaan balse Turkiga ayaa ka hadlin eedeymahani golaha ammaanka qaranka ee Israa'il ayaa Isniintii shalay ahayd waxay ku dhawaaqeen inay sare u qaadeen digniinta socdaalka ee Israa'iiliintu ay ku tagayaan Istanbul heerka ugu sareeyay marka loo eego khatarta sii socota iyadoo la tixgelinayo ujeedooyinka sii kordhaya ee Iran in weerar ay ku fuliso Israa'iiliinta ee fadhigoodu yahay Turkiga bilay ugu dambeeyey Iran ayaa lagu eedeeyay inay isku dayayso inay burburiso xiriirka isu soo dhowaanshaha ee ka dhexeeya Israa'il iyo Turkiga dhanka kale warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyadana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhistay guddi wada hadalo la furaya xogaga gobolka Tigray ee waqooyiga dagaalka ka qarxay Tigrayga wuxuu ku faafay gobolada dariska ah ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii hore laakiin dagaalka ayaa yaraaday muddooyinkii ugu dambeeyay inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolada dariska ah Tigrayga oo ay doonayaan Tigraygu inay ku furtaan marinno bini'aadanimo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya markay timaado nabadda waxaa la sameeyay guddi wada xaajood waxaana wada xaajoodku u baahan yahay shaqo badani guddigan ayaa loo saaray daraasad inay ku sameeyaan sida loo wada hadli karo waa markii ugu horeysay oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqo xogta guddigani ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ku xigeenkiisa
ديميكري مكنون وهو جامين دونا قد جني كاس وقادن دونا طبعا إلى إيو شريطون مالمود سيهو قسو باران ديغان وحيابا ودحا جود كني ديراد دلوغو ساري دونا ديغالك ودحي إتوبيا يو حلفة دا قبلة دا لاها إيو سيدو كلا تكراغ وكسور جيدا أي حقال داعيي قرشاة دولد دا إكو دونا جسو إن لغو عسري يو نغالاة دالكا وعان هكت او قليي مالكاشيك الشيها إتوبيا حقال من دا انت حقاك الإديسو قد بدونا نبدقليو سيادو شو حقان يحقا ديريها هلاو دغستي حقت شينه.